Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa doorashada madaxweynihii tobnaad ee uu yeesho dalkan ku yaala geeska Afrika, waxaana hadda magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ka soconaya olole xooggan oo ay wadaan xubnaha damac uga jira inay xilkaasi qabtaan. Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah madaxweynihii sideedaad ee dalkan soo hogaamiya, ayaa ka mid ah musharaxiinta doonaya in mar labaad ay xilkan qabtaan. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa waxa ay ka dhigan tahay musharaxnimada Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka madaxweynaha. Ma jirtaa sabab mar labaad loogu dooran karo madaxweyne? Maxayse yihiin waxyaabaha lagu dhaliilo ee uu ka gaabiyey muddadii uu Soomaaliya xukumayey, iyo waxyaabo kale ayaan ku iftiimin doonaa warbixinteenna, balse marka hore aan si kooban iskula eegno taariikh nololeedkiisa. Magiciisa oo dhammaystiran waa Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ku dhashay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan sanadkii 1955. Waxbarashadiisa hoose iyo dhexe waxa uu ku qaatay gobolka Hiiraan, balse waxbarashada sare ilaa heer jaamacadeed iyo inta badan noloshiisa waxa uu ku qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, ka hor intaan loo dooran madaxweynaha Soomaaliya sanadkii 2012, waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan ururada bulshada rayidka ah iyo bahda waxbarashada ee magaalada Muqdisho. Sanadkii 2011 ayaa xubno uu ka mid yahay waxa ay magaalada Muqdisho uga dhawaaqeen xisbiga nabadda iyo horumarka ee loo soo gaabiyo PDP, kaas oo guddoomiye uu ka noqday Xasan Sheekh Maxamuud. 2012 ayuu ku guuleystay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad rasmi ah oo Soomaaliya ay yeelato kadib burburkii dowladdii Kacaanka sanadkii 1991. Waxaana uu Soomaaliya xukumayay intii u dhaxaysay 10kii Sebtembar 2012 iyo 8dii Febraayo 2017, markaas oo xilka uu kaga guuleystay madaxweynaha iminka talada haya ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Muddadii uu xukunka joogay waxaa Soomaaliya ka dhacay dhacdooyin badan oo qaarkood lagu ammaano dowladdiisii halka qaar kalena lagu dhaliilo. Waxyaabaha lagu ammaano dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah dhammaystirka nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya oo muddadii uu xukunka hayay la dhisay 4 ka mid ah 5 maamul goboleed ee dalka ka jirta, qaabaynta hay-adaha dawliga ah, dib u dhiska xarumaha dowladda iyo qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho, iyo sidoo kale hagaajinta xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay wadamada iyo ururada caalamiga ah sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Urur Goboleedka IGAD oo dhammaantood ay Soomaaliya dib uga mud noqotay muddadii uu joogay. Waxyaabaha lagu dhaliilo Xasan Sheekh Maxamuud muddadii uu xilka hayay iyo 5 sano ee uu mucaaradka ahaa waxaa ka mid ah safarkii uu ku tagay magaalada Jigjiga iyo hadalkii uu halkaasi ka jeediyey oo dad badan ay u arkeen in uu liddi ku yahay qaranimada Soomaaliya uuna marin habaabiyey ujeedka dagaalkii 77 ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiriirkii uu la lahaa kooxda TPLF oo xitaa mar uu booqasho ku tagay magaalada Maqala ee xarunta gobolka Tigre. Gabdhihii faraha badnaa ee sida koox kooxda ah loogu daabulay dalka Sacuudiga, amni darro baahsan oo dalka ka dhacday muddadii uu xukunka hayay, iyo hadal uu goofa gaar ah ka yiri oo ahaa askarigii aan mushaar ahaan u qaadanin $100 inuu isaga bixi karo ciidamada, hadalkaas oo dad badan ay ku tilmaameen in uu saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay quluubta askar fara badan oo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale 5 sano ee uu mucaaradka ku ahaa dowladda hadda jirta waxaa laga diiwaan geliyey dhacdooyin dadka isaga dhaliila ay ku tilmaameen inay ahaayeen kuwa aan u wanaagsanayn dowladnimada, waxaana dadka qaar ay ku eedeeyeen in uu durbaan qabiil garaacday muddadii uu mucaaradka ahaa. Si kastaba, Xasan Sheekh hadda waxa uu ka mid yahay musharaxiinta madaxweynaha. Su'aasha taaganse waxa ay tahay ma ku guuleysan doonaa in uu noqdo madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya? Maxamed Cabdullaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.